kulanti wacan oo wanaagsan qiyaarta hawada naga daawanaysay ku soo dhawaada warka telefishinka wadaag qodobada aad ku daawan doontaana waxa ka mid noqorayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiir cusub oo loo soo magacaabay Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Tarmuqdisho maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunna kala duwan ku riday qoys lagu eedeeyay in ay lacag u aruurin jireen al-shabaab gudoomiye ku xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dib u dayactir lagu sameynayo xarunta waaxda dabdamiska gobolka Banaadir qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka wadaag madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiir cusub oo loo soo magacaabay Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa warqadaha aqoonsiga danjirnimo ka gudoomay safiirada lix dal kuwaas oo Soomaaliya ee u soo magacaabeen dalalka Gini, Ireland, Romania, Spain, Switzerland iyo Zambia. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiirada cusub ku soo dhaweeyay Soomaaliya isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka ay matalaan isaga oo u sheegay danjirayaasha in Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay iskaashi dhow la yeelato dalalkooda gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta bulshada. Safiirada cusub ayaa dhankooda tilmaamay inay xoogga saari doonaan horumarinta xiriirka labada dhinac iyagoo uga mahadceliyay dowladda Soomaaliya soo dhaweynta diiran iyo qaabilaadda wanaagsan. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Tarmuqdisho gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe oo uu weheliyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdullaahi Cumar Abshirow ayaa shir gudoomiye kulanka 25aad kalfadhiga 5aad ee golaha shacabka. Ajendaha kulanka ayaa ahaa qaybinta akhrinta koowaad hindisa sharciyeedka tacliinta sare ee qaranka iyo qaybinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedyada kale, hindisa sharciyeedka abuurka iyo noocyada cayniga dhirbeereedka, hindisa sharciyeedka badbaadinta dhirbeereedka iyo takoorka, hindisa sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka furay ayaa sheegay in xildhibaano ka tirsan golaha ay gudoonka u gudbiyeen soo jeedin amba muushin ku saabsan ku daris ajende oo ah in ajendaha kulanka ee maanta lagu daro hindisa sharciyeedka hay-adda adeega baaritaanka beeraha ee saris. Waxaa jira soo jeedin 212 qof oo ay soo jeediyeen oo ah muushin ku darid ajendaha in lagu daro hay-adda saris oo hadda kuwa aad ogtihiin golaheena shacabka baarlamaanka 10aad intay gudbiyeen ayadoo la jirta shuruucda beeraha. Markii golaha shacabka ka gudubtay ayadoo aqalka sare loo gudbinin waagii khilaafii waxbaa jiray madaxweynihii markaas joogay loo gudbiyey asigana saxiixay. Sidaa daraaddeed marka sharcigii ma cartay dhaqangalkiisa waxay iska dhameen labaa xukuumadda soo maray lagu soo celiyay haddana golaha shacabka si ay broses u mariyaan. Marka arintaas ayaa markaa waxay soo jeediyeen xildhibaanada saddexdan sharci iyada maadaama kala maarmayiin in ajendaha lagu daro qeybinteedii horeyn akhrinta koowaadii labaadna waa soo martay. Arrimihii daraadaraadeed xoogoo yar xakad la gashay marka waxay soo jeediyeen xildhibaanadaas 12 in maaragtay ajendaha lagu daro. Waxaana muushinka kulanka u faahfaahiyay xildhibaan maxamed aadan daahir oo ka mid ah xildhibaanada muushinka saxiixay. Mudane guddoomiye, innaga oo tixgelinayna muhiimadda ay shuruucda maanta ajendaha ku jirta iyo dhismaha hay-adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed ee saris
oo loogu talagalay in ay ku shaqeyso shuruucdan uu leeyahay beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaanu gudoonka baarlamaanka ka codsanaynaa in ajendaha fadhigan lagu soo daro in la qaybiyo sharciga dhismaha hay'adda SARIS. Sababeynta codsiga qaraarkii baarlamaanku gaadhay 14 Sebtembar 2024 ma quseeyo dhismaha hay'adda SARIS ee loogu talagalay inay maamusho sharciyeynta iyo kontroolka sumaha bacriminta iyo daaweynta beeraha Soomaaliyeed, sababtoo ah SARIS waxay ahayd hay'ad dhisan oo uu ansixiyay baarlamaankii 10 Noveembar 2020 isla markaana uu saxiixay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 31 December 2020. waxaana keenay in dib loo soo celiyo baarlamaanka 11-aad si loo waafajiyo habraaca wada shaqaynta labada gole ee loogu gudbiyey aqalka sare oo aan hay'adda SARIS la marinin 2020. waxaa halkan ku lifaaqan go'aankii baarlamaankii 10-aad. Labo, dhinaca bajetka, hay'adda SARIS uma baahno shaqaale cusub, waayo waxay leedahay shaqaale joogto ah oo loo qaatay sanadkii 2021, sidoo kalena waxay soo saaraysaa dhaqaale ku filan oo ay shaqadeeda ku gudan karto. waxaa halkan ku lifaaqan saadaalinta bajetka ay hay'adda sanadkii soo saari karto. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in kulanka uu ahaa kaliya qaybinta isla markaana akhrinta iyo dooda hindisa sharciyeedyadan ay bilaaban doonaan kulanka xiga ee dhici doono maalinta Arbacada. Maanta qiiban unbay ahayday, markaa qiibinteedu waa lagu guuleystay. Kolley insha allah waan ku soo noqon doonaa Arbacada haddii alle ilo maxkamadda gobolka Banaadir oo xukunno kala duwan ku riday qoys lagu eedeeyey in ay lacago u aruurin jireen Al-Shabaab. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden. maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukunno kala duwan ku riday qoys ku eedeysnaa inay maalgelinayeen kooxaha argagixisada isla markaana ay dhaqaalo ugu ururinayeen akoonno ay u sameeyeen. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan ayaa ku dhawaaqay xukunka isagoo sheegay inuu yahay ciqaabta falkii ay ku kaceen, isagoo dignin u diray cid kasta oo ku howlan arrimahan oo kale. Xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 507 iyo 523, kaasoo eedaysanaya likeyin kow Xasan Cismaan Aadan ina Luul Xasan Cali dhashay 1907 ku dhashay Qoryooley degan Waabiri. Labo, Faadumo Xasan Cusmaan ina Aamina Cabdulaahi Nuur dhalatay 5 January 1998 ku dhalatay Xamar degmada Waabiri. Saddex, Xasna Aweys Qaasim ina Aamina Xuseen Abuukar dhalatay 1907 ku dhalatay Xamar degmada Waabiri. Afar, Aamina Cabdulaahi Aba Nuur ina Xaawo Cumar Xasan dhalatay 1908 ku dhalatay Xamar degmada Waabiri. kuna wada eedaysan qodobada 221 faqrada 2aad 271 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 2aad faqradihiisa 1aad 2iyo 3aad oo 2 qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag-dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 3aad oo 2 qodobka 28aad ee xeerka kahortaga lacag-dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. xeer lambar 1 soo baxay 12-kii bisha 2-aad 2016. xukunka maxkamadda gobolka Banaadir si waafaqsan qodobka 420-23 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay 1 dimbiile xasan cismaan aadan ku heshay fal dimbiyeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa 2aad 271 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. Labo, waxay sidoo kale dimbiile xasan cusmaan aadan ku heshay faldibeedka ku xusan qodobka 2aad faqradiisa 1aad 2iyo 3aad oo 2 qodobka 28aad
ee xeerka ka hortaga lacag dhaqidda maalgelinta argagixisada waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $10,000 3 waxay sidoo kale dambiile xasan ismaan aadan ku heshay fandibiyad ku xusan qodobka 3aad oo lala akhriyay qodobka 8-aad ee xeerka ka hortaga lacag dhaqidda maalgelinta argagixisada waxayna uga xukuntay 3 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan $10,000 ka Mareykanka ah wadarta guud ee xukunka eedaysanaha waa 13 sano oo xarig iyo ganaax lacageed oo dhan $20,000 4 waxay eedaysanay Faadumo Xasan Cusmaan ku weeydii faldibeedka ku xusan qodobka 221 faqradiisa 2aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed la akhriyay 21 sidoo kale waxay eedaysanay Faadumo Xasan Cusmaan ku weeydii faldibeedka ku xusan qodobka 2aad faqradiisa 1aad 2aad iyo 3aad oo la akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada 3 waxay dambiile Faadumo Xasan Cusmaan ku heshay faldibeedka ku xusan qodobka 3aad oo la akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga waxay eedaysana Xasno Aweys Qaasim ku weeydii faldibeedka ku xusan qodobka 221 faqrada 2aad la akhriyay 7aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed sidoo kale waxay ku weeydii faldibeedka ku xusan qodobka 2aad faqradiisa 1aad 2aad iyo 3aad la akhriyay qodobka 28aad xeerka ka hortaga waxay dambiile Xasno Aweys Qaasim ku heshay faldibeedka ku xusan qodobka 3aad oo la akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga waxay eedaysanay Aamina Cabdullaahi Abanuur ku weeydii faldibeedka ku xusan qodobka 221 ee la akhriyay 221 faqradiisa 2aad la akhriyay 7aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay sidoo kale ku weeydii Aamina Cabdullaahi Abanuur faldibeed ku xusan qodobka 2aad la akhriyay qodobka 2aad faqradiisa 1aad 2aad iyo 3aad la akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortaga waxay dambiile Aamina Cabdullaahi Abanuur ku heshay faldibeedka ku xusan qodobka 3aad oo la akhriyay qodobka 28aad ee xeerka ka hortaga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waxayna uga xukuntay 2 sano oo xariga xukunkan cidii aan ku qancin waxa uu furay raacfaan ku sameeyay sharciga tilmaamay xukunka waxa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 23 bisha 9 2024 guud ahaan warkii telefishinka wadaag waa naga inta